قيا حسبك معارض كودني محمد عبد الله ورعده وحو مركي غو رئيسة كتشوابه إذا ما لحريرا إن حسبك معارض كودن وتاجر كرادين يا مقالة مقدشو حقي محمد عبد الله ورعده وارن تاسك هلا يا يدي هرتك البيت حمر ووحلا يابله أريد أنا واحد دور شكو دوني يأكل مية أو إسلام ما ده هيدك دورته وما درم بيرك هذا عيا وحنا نوارقنا رضي إن أفتدي يقوان كي تدويرو هاي كارين إن مالك هذا عيا وحي موجي إن عن قف يلا با يو وضرتونا دستور كقرك المقرن ساني عدنا بدل كارين وحي وما درم هيكوستي يعودين ما يلا بشي لبضة با كل مية وكدر دارينا إن دين تلاقو دون تكرسي وعاب وانا غلط وانا دين دره إيوين لاقو دون تسومالي لان وقرر مدح بنانا مالك قد عوما ديلا هيد وكرسي لاقو دون تولي لان اقوم باقا سومالي لان سومالي لان باي مالك ودعا كتاهي داد كان حال بانو كسينينا ودانينا تاقيرو وقاما باهنا إن حمر لقا تاقيرو لكي وحوقا بهاي سومالي لان بو اسكو شرحي حمر اسكو مو شرحين lacagtood haysta haysta kulmiye xukuumadoodu wax umadanina waxan way ka kortay in badanna ruwaadaha way ku soo jireen haday ciidisa salaamayso calankooga ku taala ayagoo is salaamaya laakiin waan ku xishoonayna in waxaan umada u qorno waxaan u sheegayna in runtii wadani u yahay oran bayna Soomaaliland u yahay wixii umadana ay goostay doorasho ku doonayo oo ah Soomaaliland dhigii si dhacankiisba u yahay wax buru ku jirana aanu hayn dadkii u codeeyay intii ugu badnaydna ay wadanayeen laakiin arkaa waxa ku qeyrinayaan markay fagaarayaashii iman kari waayeen ay taageero waayeen in ummada yiraahdaan xamar baa laga dabaal degay wadani ummadii Ilaahay baa jecelatay sidii kulmiye ugu wareejiyay oo aqbalay udub ay u aqbashay inuu kulmiye ka badiyay ee ceeb la'aan ahayd waxay la tahay inay aqbalaan kulmiye iyo xukuumadiisu inuu wadani ka badiyay oo ummada khalqal ka daayay dhinaca kale maxamed abdullah oo cadda hadalkiisa uu sii watay waxaanu fariin u diray taageerayaasha xisbigaas ugu baaqay waxaan caawa u direynaa waxa suuqa la galiyay inuu wadani ayagoo ay ka maageen xisbiga kulmiye inuu beerta xurriyadda uu ku qabto xafladiisii waxaan u sheegaynaa inaan taa macnaheedu ahayn in xisbiyadii laga joojiyay xisbiga wadarina waxaan ku codsanaynaa dadweynihii horaba u soo baxay taageerada muujiyay xadaafka inay Britain sii la bilaabaan iskugu soo baxaan dhammaan Soomaaliland oo dhan sida ay maalinta horaba isku soo baxeen waxaan dirijeynaa guul si nabadgelyana isku soo baxa ay ku dhameeyaan oo aanay marnaba dadka kale xisbiyada kale walaalahooda aanay wax dhibaato u geysan magaalooyinkoogana wax dhibaato u geysan ayaa lagu baaqay. Abeeday ma la xiriireen taageerayaal ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiye lagu waxyeeleeyay magaalada Hargeysa waa kan mar kale oo urcado ka hadlaya. Horta waxaan nasiib daraa in dadka la iska eedeeyo. Anagoo Hargeysa joognaayo iyo gobollada kaleba runtii maanaan arag meel kulmiye marayo iyo meel kulmiye joogo iyo beer xurriyadeed uu yimid iyo meel umada ku urursan tahay ama iyagoo ay ku urursanayeen soo maray. Xisbiga wadanina dhaqan uma leh caado uma leh marna naga suurtagal maaha in dad aan walaalnahay dhibaato loo geysto oo la yidhaahdo sida ayagu yidhaahdaan laakiin waa arrin ay magaranaysa ay ku qarinayaan soo bixidwaaga ay soo bixi waayeen dadkoogii ee ay dadlaanta ku dhacday ayay barbarse ka dhiganayaan ta kale ayagaa doonaya inay hadhowto dhib abuuraan birito Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.